إبلي مرتي إسكندر دولف هدي ليمو تلا غندي سلا ويلكيغي توغني مدني محاهد هو يعني جماعة هي ما يندها لانا هي مركا عاتي او كامير دانك هادا ونين لعاك تقل بيقولي بانوغ لسا يا اسا مركا بادي وابنتي سا اي حاجي وادي قسلي وحكي وادكو خلطان تايدتك حولوغي ناديكو كورستو قلبي جحايل او كو قبان وحا اسميها نقشفين لعاك تادنين كن بايقو كورستي ويلكيغي وام حي توغني مدني هو يوام مصفر سامينسان او صوت لغوغادي هو يسمع ماهين ولغوغانا يا لعاك تانا اسكال الهي بانوغوك سوريبي ما صاحب ايو عب بولسك الله كدادي صح ردي بولسك ماها الله قلبي الله حاجي محاكو هلي يدن معافين ايو هرت بولسك تلك قردك شاكو وروالكو حرا يا مانتا بولس فر البابك ما ياهاك فرين لابا ميد بادو دحيسا waa mid baad u dhaxaysaa oo maxay kala ah inaad xaaskaaga saddexaad furto amba in lagu xiro haajiyane haddii furto waan istileya yaray naftu waa kugu aamano yaraw jawaabtan ka suga ku sayay mid naga den ciyaarta wiilkayga xaaska saddexaad fur amba ha lagu xiro madaxu naga cunay naga xira haaji ana adiga kama marmo horo soo socotalaye yaa la skuwaaba horadu soo fadhidaaye askari ninkan xid lacag buu iga xadee wiiligiina soo deenin maxmadiq ugu dambeyn gacantayda ku jirtaa degdeg gachooch warqadan iga fiiri mudan maxmed deeq hantida ku sii yara waa hantidaadi sharciiga wax dhaama la waa xabiibi adigaan ku raba xoolahaygo dhan waa xoolahaaga xabiibti dib ayaa jirtaa maxay sidahay dibta jirtaa gabad kale ayaan qaba dib ma la haaja aniga saa kugu raba haye ii saxa hantidaada marwadeeda ay ku soo dhawo gurigeena ku say sidee dareemay waadi nootahay adu haaji ani waan daalay xabiibti ma ku qaada ka daamayahan jibine xabiibti igu karsoono haye kaalay qaad ma jidhay horo soo socon ma saaxib maxaa sameeyna wax bay naga daa saaxibuna fahmayay wiilkayga ma khiyaami kartaan ina fariisi qalbi haye maxaad cabaysa waxna qalbi hadalkaaga waan jeclahay sidoo kale maanta jawigu waa macaan kartay ee haajiyo maxaa ku dhacay waxba يا قرع يا البكاء الله ده انا نحن اعوذ بالله طير محل نحسن تاي واني جن يابن ام بي بس هو بيك ما صايق الدنيا ده نفول حما كدميسو اخرنا عذاب قال وحال اسكم يلي يا وايه برنامج كو سو سار كو بدا برنامج كو سو سار كو بدا ادير غوري قال اسكم سو قال غبدو واتي عباده سو سار ور غبدو ماني ما لهين برنامج كو سو سار متاس تلو ما هي سميساي عباده برنامج كو سو بح way kan haaji qoladaasa ku teegan naana adiga soo baxstay samaha allah haaji geeli hadkaaga soo dhaafintay maxaad weydiinaysa gabadhana ana qabay oo deedna barkaana iga soo baxsatay ii haaji umruntiiba ha haaji horowana dareensanayn inaad dhibaato wadato boolis sida ugu dhaqsaa la ku yimo haaji waa haysibale habiibi maxaa dhacay wiilkeygi ma nooshahay ha maamu waa noolahay gabadhani maxay sameysay hooyo ma jir qof bila dhibaato nin guursaday naag la qabo saasad ku xidantaa saldhiga waa gurigeeyay dunida wad ka qarsoomaysa dunida ba mugdiga xabsigaan ka jeclahay laakiin anigu ma jeceli rag aan baan la hadlayaa dhammaantii dureyskan idin ka dhigay haddii maxamed ay qacanta ku soo dhigi weydaan